kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo xuquuqda insaanka maamul goboleedka Jubbaland ayna ka soo qayb galeen madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland xubnaha labada gole ee maamulka haween iyo marti sharaf kale kana dhacay hotelagan ee magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid lagu wacyigelinayo haweenka kulanka ka soo qayb galay kaas oo lagu sheegayay sidii ay uga hortagi lahaayeen xadgudubyada loo geysta haweenka waxaana ugu horeyn kulanka ka hadashay wasiirada haweenka iyo xuquuqda insaanka maamul goboleedka Jubbaland Qamar Dee Khaliif waxaana ay sheegtay activity-kaas marka la qaban doono waxa la rabaa in aad idinkana ka faa'iideysataan macallimiin noqotaan oo waxa la idin barayo maaha inaad guriga la fariisataan markaad barataan kubraarijinteeda iyo wacyigelinteeda iyo waxqabadkeeda idinkaa la idinkaga fadhiyaa annaga waxaad nagu ogtihiin keliya political level aanahay inaan idin keenno idin soo diraan dirino dadkii wax idin bar lahaa saa wax u qabsan lahaadaan iyo sidaa dadku u gaarsiin lahaadeen idinkana waxaa la idinka rabaa waxa aad barataan ummadiina saad ugu hormarin lahaadeen iyo sidaad idinka u anfici lahaadeen dadka kaleeto idinka dambeeyo taasaa muxuu ahaayo annaga aan shaqadeenna tahay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland maxamuud sidaadan oo goobta ka hadlay isla markaasina kulanka furay ayaa sheegay in haweenku yihiin lafdhabarka bulshada isla markaasina loo baahan yahay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka waan ugu mahadcelinayaa wasaaradda haweenka qabanqaabada iyo dadaalka dheer ee u gashay in sidan oo kale loo helo in wax la isweydiiyo wax la isbaro la isku tiirsanaado waxaan ugu mahadcelinayaa hay-adaha la magacaabay ee labada ah oo ayagana gacanta ka geysanayo barnaamijkan dhammaan waa hawl la wada saaran xuquuqda gabdhaha iyo ka qaybgalka talada dalka iyo inay wax nala qabtaan waa wax loo baahan yahay sida doktorku yiri wasiirka meelo badan bay taariikhda ka soo bilaabatay waxaan la socnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ugu horreysayba gabadhii aqbashay taakulaysay xoolaheeda iyo nafteeda qadiijo allah ka raali noqdo meeshay ka soo bilaabatay halkaas ay ahayd marka waxaad garanaysaan halgan kasta ama wax kastoo wanaagsan inay qoys iyo gabar taakulaysay ka soo bilowdeen aad iyo aad bay marka gabdhaha muhiim ugu yihiin inaan garanno kaalinta ay leeyihiin maxamed khaasim cali waxar tv ga caalamiga star magaalada kismaayo